السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توا عنو وناكسن داو دير ملك ستود نكا داو ايسان كسو دوا دا حبها وراركا هبين نو ايان نكا هاي نو دالكا يسودو قالي دي بدا وحانا وراركا عاود لسو عدسين دونا عانيقو اه كمال سوكسو ديجي قولها ديجان كان مقالة دا بربرا عيا كلنا نيا شي ماير كان مقالة دا حريجن حالكاس او اي كلنا كوا لقاتين وكيل كسومال لان اوچوغا دالكا انجريسك sidoo kale na xil dibaano iyo marti sharaf kale oo ka socotay mashruuca rais ujeedka ayaa ah in la iswadaarsado fikrado iyo sidoo kale sidoo lagu wada shaqeyn lahaa nabad magaalo dhanka kalena loo horumarin lahaa magaalada barbara gobolada ka dalka mareykanka california iyo sidoo kale florida ayaa waajahaya cimilo kacsan taasoo cimilooyinku yihiin dab iyo sidoo kale fatahaado biyood. Florida ayaa waajahaysa fatahaado biyo iyadoo biyuhu u soo galeen si badan. Dhanka kale California ayaa kaynteedu ayaa uu ka kacay dab aad u weyn taasoo ay gubanayaan kayntii. ciidanka militariga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan iska aaga bari ayaa maanta soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe kaas oo kulan kula qaatay xaruntooda taliska ayaa sidoo kale sheegay in faysal cali waraabe uu yahay mid jecel qarankiisa sidoo kalena mar walba barbar taagan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhanka sare ee xisbi xaakimka kulmiye ee sidoo kale madaxda ugu sarreysa urur siyaasadeedka ogaan ayaa maanta yeeshay kulan ballaaran oo labayba furayo heshiiska rasmiga ah ee u dhexayn doona xisbiga iyo sidoo kale ururka isbahaysiga noocana ayaa u arkaan xisbiyada iyo sidoo kale ururadu inay guul weyn ka soo hooyi doonaan ama ay ka gaari doonaan doorashada dhowaan ay Soomaaliland ku jihaysanayso. intaas waxaynu uga eg xogaha warar aynu ku hayno caalamka iyo sidoo kale waddanka waxaanu kaga tegaynaa annagoo isku duuban ee baaxadda xog sida media tv habeenimo wanaagsan.